war degdeg ah oo aad yo aad u naxdin badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago waa wiilal dhallinyaro soomaaliyeeda oo hal goob lagu xasuuqay ta ugu daran oo ugu naxdinta badan waxay tahay wiilashaas la laaya mid ka mida caawa ayuu ahaa arooskiisa maxay dareemi kartaa gebedhii caawa arooskeedu ahaa iyo qoyskiiba war aad iyo aad u naxdin badan waay runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdadaas iyo siday u dhacday iyo halka ay ka dhcday intaba soo dhawaada saaxibayaal idinkudha degmada diinsor ee gobolka baay maanta waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aada u naxdin badan wiilashaan dhalinyarada ah ee seddexda ah ayaa hal goob lagu dila iyaga oo mooto saaran oo magaalada afkeeda hore meel maraayo ayaa niman afka soo duubtay intay ka horyimaadeen bay baas qabadsiiyeen saddexdoodiiba goobta ayay ku geeriyoodeen waa saddex wiil oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada soomaaliyeed ka mid a nolol maalmeedkooda raadsanaya cidna aanan dulmi u wadin In vitro fertilization (IVF) وأذيع المبهرسة أو أن ولد لجهر جل وضن كان الصوماليا. وحمرك يقول رئيس كان تحرن تمر وفرتيلة سنتر مقدشو. بعد أن IVF وحي لما نه أفضل ضين سائنة أبض هلان الله بهيه بحية. يظل استعماله يقلب عسرية. إذ دو إنجليت وحي قصع تحرن تمر وفرتيلة سنتر مقدشة تلاح. وحفها فهنا كالحرير تلفون ضشاش دكاجم مقطع. أنت عجيب كوحيت هاي ilaa iyo iminka lama xaqiijin ma al-shabaab baa dilay ma arin qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafay meesha ka taagneed baa loo dilay lama yaqaan ilaa hadda dadka deegaanku waxay sheegayaan inay weli wadaan sidii ay ku ogaa lahaayeen cidda dilka geysatay sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa goobta tegey kuwaas oo halkaas ka soo qaaday miedadkii welina waxaa lagu raad joogaa dadkii dilka geysta dhacdada haddaba kasii daran oo naxdinta gaarka a wadata waxay tahay saddexdan wiil ee aada u jeedaan mid ka mid a caawa ayuu aroos ahaa xasan sanweyne oo wiilasha la dilay ka mida caawa ayuu aroos ahaa arooskiisu wuxuu qorshaysnaa inuu caawa dhaco hase yeeshee isla qorshihii caawa inuu arooso ahaa caawa waa la duugayaa oo waa marxuum haada sidoo kale waxay kale yihiin wiilasha kale ee la dilay ilaahay raxmado ayagana saciid carabey waa mid ka mida wiilasha la dilay halka midka kale ugu dambeeyana uu yahay abshir maxamed aadan saddexdaas wiilba hadda ayaa la dilay oo meydkooda xitaa weli lama ahasin runtii waxay ka mid tahay dhibaatooyinka waddankeyna ka taagan ee dhallinyaro badan oo soomaaliyeed lagu leynayo maalinba maalinta ka dambeysa dadkii soomaaliyeed marna al-shabaab baa dilaya marna iyagaa qabiil isku dilaya marna sidaad aragtaan waxaa la bartilmaameysanayaa dadkii waxgalka u ahaa bulshada ilaahay hor raxmadu runtii waa geeri aad iyo aada u naxdin badan dadkii soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen iyo ehladoodaba waxaan leenahay samri imaan alla hedin ka siiyo waa musiibo dalkeenii ayaa duullaan ku socdaa dhibaatooyin badan ayaa jira haddana innagii dhexdeena ayaa islaynaya oo bulshadeynii ayaa iyadu isdilaysa waa aad iyo aad wax loogu xumaado runtii degmada dinsor ee gobolka bay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano hoostaga waxaa ka jiray dagaalo qabiil oo salka ku haya beelo halkaasi wada dego oo halkaasi isku haya ilaa ayaa iminka sidaan ii sheegay xaqiiqada rasmiga ah cidda dilka fulisay lama oga waaase la xaqiijiyey in nimanka dilka geestay ay ahaayeen rag afka soo duubtay waxaana loo malaynaya inayyihiin al-shabaab inkastoo ay dhici karto inay dhinacyo kale ku lug leeyihiin aad iy ad ba mahasantiin waxay warar ee kasoo kordho dhacdada ka dhacday gourdhawee degmada diinsor ee gobolka bay mar walbaba kas halkaa idinkula soo wadaagay idinkuna isha ku haya bogeygan axmed saciid amed waa mahadsantiin sber